maanta laba arrinba waa raba inaan idiin sheego dadyo waxaan rabaa inay caawisaan marka hore waxaan arkaa dumar maalin walba ragga Soomaaliyeed caaya oo yiraahda waa faasuqiin wax xasidiin wax yaala suuqin iyo wax noocaas aniga qisay yar oo igu dhacdan rabaa inaan idiin sheego xilli aan dhaweyn ugu yaraan 10 sano ka soo wareegatay ama ku dhawaad nin Soomaaliyaan caawiye ima yaqaano magaciiga ma yaqaano taleefankayga xitaa ima uusan warsan ilaahay baa markhaati iiga ah maanta kelmad beena kuma daray intaan sheegayo waxyaabo waxaa jira naftaada saameyn ku yeesha ee aadan ilaawin soo sidaas daraadeed marka muuqaalka inuu dheeraada dhici karto qisadaydan iska dhageysta igana caawiya in muuqaalkan dad fara badan uu gaaro qofkaasna maybe inuu muuqaalkaygan arko hadduu nool yahay hadduu dhinta Allah u naxariisto hadduu nool yahay ninkaasi waxaan leeyahay waa mahadsantahay waxa dhacan idin sheegaya marka aniga waxaan deganahay dadkiinan aan aqoonin London hooyo 3 caruur kaligeed korisanahay beriga marka caruurteedu way yaryaraayeen West London aan deganaa waa la iga soo raray North ka la keenay councilka i soo raray haba la i soo raray shaqadeedii waxay noqotay inaan Westiga u aado subax walba intaan North ka safro bas aan raaco aan tago Westiga maxaa dhacay marka shaqada markii breega duhurkii ayaan ku aadistaa Baker Street islaan degan oo cadaan ah oo waliba lacag haysataan personal care u ahaa waa iskala joogi jiro oo sheekeyn jira dawooyinkii waxaana wasiin jiray marka break time-ka duhurkan salaada duhuran ku aadistaa waa soo baxaa masaajidka meesha ku yaala ee weyn ee boqor Faad u dhisan ku tukada casirkana markaan shaqada soo dhameey meeshaan tagaa meeshaan ku tukada kadib aan bas soo raaca an hour half igu soo qaadataa waxaan markasta masaajidka isaga hornimaadaa mararka qaar actually wiil Soomaaliyeed wiil sharo wiilka ku socday Soomaalida waa taqaanaan haday is arkaan way salaama ninka assalaamu calaykum ma iraahda waa ka gudba ama asaga iraahda ma wax gooniyo isdhaafsanay ma jirin so maalin maalmaha kamida marka aan baska isla raacay maalin kasta intaan kugu arkaayo baskaana waa raacda meel foga ka timaada ha North kan ka imaadayaan ku iri markaas intee Tottenham so anoo Central London joogo Tottenham inaan bas ku tago waliba xilliga peak time ka waa dareemi kartaa waa very harsh an hour and half igu qaadataa mararka qaar ama 2 hours hadii uu traffic jiro markaasuu wuxuu igu yiri tareenka kaaga fudud markaasaan ku yiri waa very expensive xaqiiqatan markaasi ma awoodin inaan shaqeeyo tareenna raaco ilmahaygana aan caawiyo iyo hooyaday xaqiiqda dadka faana iyo taala nolosha London wax sahlan ma ahayn so wuu yaabay waa kala tagnay magacayga ima weydiin taleefankayga ima weydiinin waxaan weydiiyay marka sababta uu aragtay waxa ku dhacay wiiljarka uu saaray wuxuu igu yiri gaari iyadoo la dhacay Muqdisho xabadihii la soo furay igu dhacay dhabarka iiga dhaceen way inaafayeen waa ka tagay ayaan isma arag marka xilliyada isbeddelaya darteed summer time-na way ahayd maalinkii dambe anigoo casirkii jamaacadii hortay tukaday ordayo masaajidka galayo igu hor yimid haddaan khaldanay 14kii 15kii meelahaas ahayd sanadkii ma xasuusto markaasaan si xanaaq leh wuxuu ii yiri intee ka baxday bariyahan dhan waa ku raadinaya markaasaan ku yiri waa yaabay qof aadan aqoon gaar ah isla lahayn inuu kugu xanaaqo meeshaan jirto ku weydiiyo mucjisa ila noqotay moogta markaasaan ku yiri dib miyaa jira maya soo baxo igu yiri masaajidka qofkii tagaa yaqaana albaabka waxaa ku yaal dukaan dukaankii uu galay bac weyn oo alaab ka buuxdo ii soo bixi wuxuu yiri Cimraan aaday hadda dhageystaya beydkii Ilaahay aan aaday markaan cimradayda soo gutay hadiyadana ku soo gada waan ku soo ducay in Ilaahay maaragta ku caawiyo mucjisa ila noqotay in qof beydkii Ilaahay kugu arko intuu baxo xaramkii taga haddana ku soo xasuusto beydkii Ilaahay dhexdiisa haddana hadiyad kugu siiyo mucjisa aqoonna igalama dhaxaysa qofkaasi Ilaahay baa iga saray wax aqoon u gaar u maleeyin ninkaas magaciisa xitaa ma aqaan haddaan aqaan waraadin lahaa maanta alaabtii uu ii dhiibay waxa cajiib kale oo alaabta ku jiray cabaayad size-kayga amoodo in aniga la ii tolay la igu jimeeyay cabaayadaha markay helo full yihiin waxaan qaataa 60 marka ay dhuuban yihiinna 62 so 62 cabaayad dhuuban oo material fiican haddii xitaa la dhaqa ana jajabino ii keena ninkan timir cajo iyo isbiya samsama iyo kitaabo yar oo ducooyin waxba ka buuxay ma xasuusta wixii kale mahadsanidaan ku iri waa tukaday gurigaygaan aaday yab anigi dadkii aan sii arkay oo sheegay war ha isku isticmaalin waxba kugu aqrina war dhisimirta waaba cunay ani dharkaygana waa iska xirtay ko sabab wax iiga halay ma jiri kartaba qof Ilaahay dartiis ii caawinayo
waryaa idinku daalinine waxa cajiibka leh igu dhacay waxay ahayd timirta iyo cabaayadda waaba la iiga darnaayo maalin kalaan baska la soo raaca wiilkii wallaahi magaciisa ma aqaano I hope inuu muuqaalkayga ninkaasi dhageysto waxa dhacday baskii markaan soo kornay 5 meelahaas waa something casirka layda la tukadaa xilliyada samarka wuxuu igu yiri walaalay macaanay khayr allah ku sii waa dhiban tahay gaariga albaabkayga yaalo on disable ahaan u qaatay ma huba baawrka inuu Mercedes igu dhaha ama BMW labada marka midkooda waa aan ku siiyo adiga isticmaal anigu uma baahni aniga waa isku nax qof hada aqoonin micnaha shalay hadiyad intu ku siiyay maantana xataa magacayga inuu weydiin ninka u malayn maayo wallahi daacada iga tahay magacayga xitaa inuu yaqaan u malayn maayo gaarigaas shaqada ku imo hooyo Soomaaliyeed tahay hooyo fiican oo dadaalaysa tahay marka please iga ogolo mayaan ku hadiyada doraad waa kaa qaatay laakiin mid kale waliba oo hanti ma guurta gaari oo bari aan sii gadi karo lagama yaabaan qof kala siiso ama iska gad aday ku taa laakiin maya baskeen ka dagay danhayga raacday nasiib wanaag shaqadii la ii bedelay ma u baahan inaan wastiga mar kale aado noodka la ii soo wareejiyay shaqadeydii waa ii soo fududaatay almuhiim ilaahay ducada ma aragtay aan duceysto iyo aqbalay waxaan idinku sheegayaa marka ninkaasi waxaan rabaa horta awalan inaan bulshada dhan u sheego wanaagiisa anigana waxaan rabaa inaan u mahad celiyo haddii ninkaas uu muuqaalkayga arkana waxaan jeclaan lahaa inuu iga ogolaado inaan anna hadiyad siiyo markayga walaalkayga Soomaaliyeed ee caawiyay xilli aan u baahanahay maaha inaan maaragtay hanti financial igu caawiyay psychological igu caawiyay qofka adigoo u baahan naxariis yar xitaa ka hesho ku yiraahdo ku duceey ilaahay dhibka kula garab garo wax la heli kara ma wiilasheena marka kuwa noocaas ku jira oo iyagoo waxba ka rabin ku caawinaya psychologically ama financially kuwinaan dumaraho caayay ragana waxaan leeyahay dhammaantood ragga ma xuma kuwa xun oo faasuqiinaan leenahay kuwa fiican oo waxba iyagoo naga rabin Soomaalinimada nagu caawiyo inta qabiilkiisa iska daay magaciisa xitaa ma aqaan mar kale idinku celinaya waxaan rabaa muuqaalkaygan marka inaan share gareysaan si qofkaasi u gaaro muuqaalkayga maxaa yeelay intuu ii sameeyay wuu yaqaan asaga is yaqaan masaajidkiina waa tilmaamay I hope inuu muuqaalkaygan aada u mahadsantahay walaalkay jannada Allah ugu bishaaray adduun iyo aakhiraba inaad ilaahay kugu naxariistaan